kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka goosgooska ciyaaraha ee shabeelle t v waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo cabdilaahi maxamed cumar daacada qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee real madrid taageerayaasheeda oo niyad xumo ka muujiyey in kooxda real madrid ay wadahadalkii ay kula jirtay xidiga paul pogba dhammaystirto kooxda atletico madrid oo iyaduna qudheeda baadigoob ku bilowday xidig ka tirsan real madrid haddaba waa kuma xidigaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa manchester united ku qasbaya baadigoobka harry maguri sababtii ka dambeysay in kooxda manchester xilligan ay cadiifad weyn u qaado dhiggeeda leicester city ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan kooxdii baadigoobka dheer ugu jirtay ciyaaryahanka greet bale ee ka dhisnayd horyaalka shiinaha waxa ay durba joojisay dalabkii ay ku qaadan lahayd ciyaaryahan greet bale haddaba xidig noocee ayay heshay xogta arrimahaas la xiriira ayaan sidoo kale barnaamijka goosgooska ciyaaraha shabeelle t v idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale mar kale ayaa dib loogu arki doonaa horyaalka premier leaga ee dalka ingiriiska ciyaaryahankii hore ee kooxa arsenal iyo manchester city emmanuel adiboyer kadib ciyaaryahan samir nasri haddaba muxuu kusoo kordhin doonaa maxayse tahay sababta xilliga kusoo qasbaysa horyaalka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta ee ac milanna waxa ay doonaysaa xidig ka tirsan kooxda atletico madrid oo lagu magacaabo angel korea haddaba atletico madrid xidigan imise ayay ku fasaxi kartaa qorshaha noocee ayuuse macalinka kooxda ac milan xidigan ku doonaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale inta uu soconayo waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga oo meel xasaasiya isaguna maraya waa hagaag daawadayaal aynu ku bilownay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee real madrid ayaa markii ugu horreysay raji xumo ka muujiyey in kooxda real madrid ku guuleysan karto ciyaaryahanka lagu magacaabo paul pogba maadaama kooxda los blancos waqti dheer raadinaysay waxaana taageerayaashu qaar u dulqaadan waayeen raadinta macalin zinedine zidane ee xidigan iyo sida uu waqtiga ugu la'yahay taageerayaasha kooxda real madrid oo ka xun dhaawaca uu qabo xidiga marco asensio ayaa haddana xilligan ka war helay kooxda real madrid inay ku guuldaraysatay helidda mid ka mida bartilmaameedyadii ugu waaweynaa ee kooxda los blancos doonaysay kooxda real madrid oo in muddo ah raadinaysay xidiga qaranka faransiiska paul pogba ayaa xilligan u muuqataa mid ku guuldaraysatay baadigoobkii wakhtiga dheer ay ugu jirtay paul pogba macalin zinedine zidane oo uu xilligan bartilmaameedkiisa koowaad ahaa xidiga lagu magacaabo paul pogba waxa uu weli ku guda jiraa baadigoobka waxaana u muuqataa in rajada los blancos ay ka doonayso in xidigan ay ka soo qaadato old trafford ay tahay mid aad u sarreysa inkastoo ay kooxda unitedka xilligan muujinayso in xidigan lacag badan ku doonayso kadibka quusashadii real madrid mar kale ayay rajo wanaagsan u muuqataa taasoo ah inay mar kale heli karto ciyaaryahanka paul pogba haddii ay ogolaato bixinta lacagaha ay manchester united ku doonayso redi felis ayaa wadahadalka xidigan real madrid shuruud ugu xirtay in ay bixiso lacagaha ay hadda ku doonayso taas oo qasabtay in ugu dambeyn ay real ogolaato los blancos ayaana xilligan u muuqataa mid ogolaatay kuna qanacsan go'aanka kooxda manchester united iyadoo muddo sannada ah horyaalka bundesligaha ee dalka jarmalku uu ku sugnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo james rodriguez markan kooxda kubadda cagta ee atletico madrid ayaa xidigan doonaysa in ay real madrid ku qanciso lacago ay ugu talagashay inay ku qaadato si ay isbeddel ugu samayso maadaama atletico madrid uu ka tegay mid ka mid a ciyaaryahanadii ugu saameynta badnaa ee antonio grisman kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee blugrana ama barcelona tan iyo markii uu atletico madrid ka tegay xidigii lagu magacaabay antonio grisman ee ku biiray kooxda barcelona kooxdu waxay hadda ka fikiraysaa helidda beddelka xidig u qalma xidigii kooxdaas isaga tegay wadahadal aan wakhtigiisa la shaacin oo la xiriiray james rodriguez ayaana dhex maray kooxaha magaalada madrid ka wada dhisan ee real madrid iyo dhiggeeda atletico madrid zinedine zidane oo uusan xilligan qorshihiisa ku jirin ciyaaryahan james rodriguez ayaana atletico u sahlaysaa inay xidigan si sahlan uga soo qaadato kooxda real madrid oo iyada qudheedu xidigan ku doonayso lacaga aadu badan xidiga lagu magacaabo james rodriguez oo sannada amaaha ku soo qaatay garoonka allianz arena ee kooxda kubadda cagta bayern munich ayaa xilligan u muuqda mid aan boos wanaagsan iyo qorshaha zinedine zidane ku jirin taas oo sahlaysa in xidigan uu isaga tago kooxdaas haddii uu helayo koox uu qaybta koowaad ama duuqa koowaad noqon doono xidigan ayay sidoo kale fursad uga bannaan tahay kooxda atletico madrid maadaama aysan haysan
awoodii ugu badnayd ee Antonio Griezmann ee kooxda ku qasbaysay in ay dib u dhigto wadahadalkiisa Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ugu dambeyn la filayaa inay ka wada hadlaan saxiixa xidigan iyo sidoo kale wadahadalka qorshihiisa dambe ee sahlaya in marka go'aanka ugu dambeeya ay labada koox kala gaaraan si xidigan uu go'aankiisa hal meel ugu soo dhaco. Ma is leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United way ka maarmi kartaa ciyaaryahan Harry Maguire? Warar ka soo baxaya gudaha dalka Portugal ayaa muujinaya in kooxda kubadda cagta Manchester United ka maarmayso iyadoo xiddi ka tirsan kooxda Benfica ay wadahadal la galayso kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuldareysatay bilowgii hore ee xilli ciyaareedkan. Daafaca dhexe ee kooxda Benfica, Robin Thijs, ciyaaryahanka lagu magacaabo, iyadoo ka carareysa ama ka careysan saxiixa xiddiga kooxda Leicester City oo lagu qiimeynayo lacag 80 milyan oo guinea, waana xiddiga Harry Maguire. Manchester United waxaa laga diiday iskudaygoodii ay kula soo saxiixanayeen daafaca dhexe ee kooxda Benfica, Robin Thijs, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Portugal, iyadoo wadahadallada ay weli u socdaan si hoose. Haddana Leicester City ayaan kooxdan ku qanacsanayn in xidigan ay ka iibiso. Kooxda ka dhisan Old Trafford ayaa u muuqata inay dareenkooda u weycisay meelo kale maadaama xilli ciyaareedka cusub ee Premier League uu si dhaqsa u furmayo. Ojo ayaa soo warinaysa in dalabka United uu ku kacayo lacag aad u badan, taas oo lagu burburin karo qandaraaska Thijs ee ahaa 66 milyan oo euro kadibna kooxda loo diiday. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay waqtiyada soo aadan doonaysaa in ay soo dhammaystirto wadahadalka xidiga lagu magacaabo Serge Milinkovic-Savic oo iyadoo waqtigan ay doonayso. Kooxdan ayaa xidigan ku doonaysa in ay ku bixiso lacag dhan 90 milyan oo euro, iyadoo doonaysa sidoo kale marka uu ka tago xidiga lagu magacaabo Paul Pogba inay isbeddel ku sameyso. Ciyaaryahankan oo ka soo jeeda qaranka Serbia ayaa isagu doonaya inuu ku biiro koox walba kooxdii doonaysa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Serge Milinkovic-Savic waa xidig waxqabad wanaagsan, sida ay daabacday majalada ee lagu magacaabo Marka. Waxay u muuqataa in kooxda Manchester United xidigan ku guuleysanayso. Macalinka hogaamiya kooxda Unitedka oo isagu ka cabsi qaba ka tagidda Paul Pogba ayaana xidigan beddel uga dhigaya si uu helo haddii xidigaas uu baxo. Mar ayuu ku dhawaaday inuu noqday ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kubadda cagta oo dhan. Haddana kooxdii doonaysay ayaa durba bilowday in wadahadalka xidig kale ay la gasho. Halkee ku dambeeyeen wararkii ugu dambeeyay ciyaaryahan Gareth Bale iyo sidoo kale kooxda ka dhisnayd horyaalka Chinaha ee marka iyadu doonaysay in wadahadal xidigan la gasho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xidhiidha qorshaha kooxda kubadda cagta ee Ching Sung Sing ay ku doonaysay xidiga lagu magacaabo Gareth Bale. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Shiinaha ee lagu magacaabo Ching Sung Sing ee doonaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale ayaa ugu dambeyn albaabada ka xiratay baadigoobkii dheeraa ee xidigan ku doonaysay kadib markii heshay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Santani. Xidigan ayaa u sahlayay in marka iyadu ka qowsato baadigoobtii ee xidigan ku doonaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale oo isagu noqon lahaa xidiga ugu mushaarka badan kooxaha kubadda cagta, ciyaaryahanadooda ayaa ugu dambeyn waxa uu noqonayaa mid ku fashilmay wadahadalkii uu kula jiray kooxda horyaalka Shiinaha ka ciyaartay lagu magacaabo Ching Sung Sing oo ugu dambeyn iyadu heshay xidiga lagu magacaabo Ivan Santani. Haddii xidigan uu ku guuleysan lahaa in ay hesho, waxa ay ku qaadan lahayd in marka lacag aad u badan xidigan ay ku bixiso, taas oo sababaysay in wadahadalka xidigan ay markaa ku guuleysato. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalin Zinedine Zidane, ayaa isagu go'aansaday inuu iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale si uu u soo helo qorshaha xidiga Paul Pogba oo isaguna markaa ku xiran inuu xidigan iska fasaxo. Macalin Zinedine Zidane: tani ma aha dhalanteed, hase yeeshee waa dhab. Xidiga lagu magacaabay Manuel Adebayor ayaa samayn doona waddadii uu maray xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City, horena u soo maray Arsenal, Samir Nasri. Emmanuel Adebayor ayaana kooxaha horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska mid ka mid a ku soo laabanaya kooxo badan oo marka iyagu ka mid ah kooxaha xilligan wacdaraha samaynaya ayaana dhammaan wada doonaya, inkastoo xidigu uu yahay hal xidig una ciyaari karo keliya hal koox. Waxaan aragnay Samir Nasri oo si kooban ugu soo laabtay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Hadda saaxiibkiisii hore ee Arsenal iyo Manchester United, Emmanuel Adebayor, ayaa ku soo laaban doona dalka Ingiriiska. Inkastoo aysan arrintani cusbayn, haddana waxaan la ogeyn waxa ku qasbay Adebayor inuu mar kale dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, gaar ahaan heerarka hoose. The Sun ayaa shaaca ka qaaday in West Ham United, Sheffield United iyo sidoo kale kooxda Watford dhammaan ay wada doonayaan ciyaaryahanka reer Togo, kaasoo xor u ah in marka uu ku biiro koox allaale kooxdii uu doono markii uu dhammaaday heshiiskii uu kula joogay
كوحدة تركيغا الغمو قعبو إستنبول بسك سهر حد غان أينا أترتمي دونان كوحيه آن إدين شايغي وحانا معقولة إن مركة ليمان والأدباير لغو أركو قدها دلك إنجريسكا غارهان هريال كبريمير ليغا أو مركة لي وعدركا سمين دونو كوحدة ساندهي لسور دافي وعدره دا أو آد أو كوبنا الغمو قعبو إسي ميلان أي حل لغان قرشان إيسين إيس بدل سميسو وحانا معالنكا كوحدة كوبادة عكتا إسي ميلان أو دونيا إن وض هادل لفراد ليتك متريد سي أي وغوة هادلان حدق لغم قعب أنجل كوريا كاسو كاترسن كوحدة ليتك متريد كوحدة كوبادة عكتا إي لغم قعب إسي ميلان أي أودا غاقيسة رادين تعياريان أنجل كوريا وحانا أي سكاي سبورتس شاعك قادة إن حدقان أي أدليتك متريد كوغان عندون طول عق أدو بدن تاسو غاريسة كنتن مليون أو يورو ciyaariyanka lagu magacaabo Angel Korea oo soo ka tirsan kooxda Atletico Madrid ayaa xilligan si aad u doonaysa kooxda lagu magacaabo AC Milan kooxda waayihii la soo dhaafay aan wax qabadkeeda wanaagsaneen ayaa hadda baad goobki ugu badnaa u galeysa ciyaariyankan si ay isbeddel badan uga sameeyso macallinka kooxda kubada cagta AC Milan ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu soo kiciyo kooxdiisa isaga oo doonaya in xidiga lagu magacaabo Angel Korea uu qayb ka dhigo xidigaha ay kooxdu doonayso sida ay daabacday majalada lagu magacaabo El Cube ciyaariyanka Wissam Ben Yedder ayaa isagu diiday heshiis 12 milyan ah taas oo ay ku doonaysay kooxda horyaalka Shiinaha ka ciyaartay lagu magacaabo Beijing Sinobo xidigan ayaa sheegay inuu san dooneen in marka uu ku biiro kooxdaas Ben Yedder oo dhanka weerarka kaga ciyaara kooxda Sevilla ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu dhameystirto wada hadalkiisa ama waqtiga qandaraaska ay kooxdu kula joogo kaas oo ku eeg ilaa 2022ka waxaana xidigan u sidoo kale doonaya in waqtigiisa ugu dambeeya uu sii joogo kooxdan ilaa uu ka helayo koox kale oo iyadu isbeddel badan u sameeyneysa waxaana laga yaabaa marka uu dhameysto xilli ciyaareedka 2022ka uu u dhaqaaqi doono kooxaha ka ciyaara horyaalka talyaaniga waxaaga guli waxa daawanaysan barnaamijka goosgooska ciyaaraha Shabeelle TV imkana ku soo dhawaada falanqeyn aan falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga xubinta falanqeynta oo igala qayb geli doona Maxamed Cabdiqani waa hagaag daawadayaal qaybta falanqeynta aniga iyo sidoo kale maxamed cabdiqani waxaan ka hadli doonaa qodobo kala duwan oo dhowr ah qayb ka tahay taageerayaashii kooxda kubada cagta ee Real Madrid taageersanaa intoodii ugu badnaa maxamed waxay bilaabeen in macallinkii yiraahaan ilaa ay wali wax raadinaysa Paul Pogba walina farax wax ku haysa bal markii hore soo dhaw waa dhawaa daacad waa mahadsantahay adiga iyo sidoo kale daawadayaashaba dabcan Real Madrid iyo sidoo kale taageerayaashoodu waxa aadka ah ay ka dhursugeen waxay ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhig lahayeen ciyaaranka qadka dhex uga ciyaara kooxda Manchester United Paul Pogba ciyaarankaas dabcan wali ma cadda mustaqbalkiisa walaa tababaraha kooxda United Ole Gunnar Solskjaer uu isagu carabka ku dhuftay in ciyaarihankiisa uusan dabcan iib ahayn maamulka kooxdan uu kala hadlay in ciyaarihankan aan laga iibinayn kooxda sababta ugu weyn ay tahay ciyaartooda ugu weyn ee xil ciyaareedkan uu ku duulayo soo socda in ay noqoto sidaas darteed Real Madrid marka taageerayaashooda haddii qodobkaaga usoo noqday ah inay rajo xumo ka muujinayaan waxa ugu weyn waxa oran karaa anigu saxafiyiinta qaarkood ee ka faallooda ciyaaraha Isbaanishka u dhashay sida Jalen Blanco oo isaguna aad loogu ixtiraamo waxa ay tahay in ay yacni siday sugayeen ay ku daaleen marka sidaan waxa uu kaashanayaa madaxweynihii kooxda Florentino Perez isaga oo kala hadlaya in uu lacagta uu haatan ku doonay 150 milyan ah uu wax ku daro si ugu yaraan kooxda United ka looga dhaadhiciyo in laga soo qaado ciyaarihankaas ciyaartoyda sanadka dambe Real Madrid u ciyaareysana ay noqoto oo sanadkan la soo dhaafay hadartan murugada ay ku iloobaan sidaas darteed marka ma noqon karto saan aaminsanahay aniga in hadda Pogba la heli karo walaal ciyaarihanka dhowr mar warbaahinta uu ka sheegay in uu ka tagay kooxdiisa isla markaana uu rajaynayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid lana joogo waqtigii ugu habboonaa ee uu kooxdiisa kaga dhaqaaqi lahaa haddana wixii ka dambeeyay kulamadii pre-seasonka kooxdiisa waxay moodaa in ay isla jaan qaadayaan tababarahan uu ku qanciyay in uu u sheegay in ciyaarihanka uu ku tashanayo marka Real Madrid taageerayaashu wax la oran karaa kali un waa ku daaleen laakiin sidaan wali waxa uu sheegayaa inuu ku kalsoon yahay inuu soo qaadan karo sababtoo ah xitaa in Perez uu kala hadlay lacagta wax loogu daro waa yahay waxa jirta sidoo kale arrin kale oo dhanka Gareth Bale oo isaguna dhawaan sheegay in kooxda uu ka tagayo kadib markii dalab uu ka helay koox ka tirsan ee kooxaha talyaaniga ee ii sheeg Shiinaha ee kooxda Jinsung si ayaa dalab u soo dirtay xidigan
oo doonaysa in ay qaadato hadda war maanta ay wakaaladaha wararka arrimaha ciyaaraha ka faallooday Yurub ay quraayaan kooxdii xidig kale ay ka dooratay oo isaguna markaa ah xidig Russiana ciyaarahankaas iyo wararka ku saabsan ba Gareth Bale waxay ahaayeen muddooyinka ugu dambeeya kuwa si xawli ah ku socday waliba kooxda Real Madrid oo weeraryahankeeda sodon jirka ah Gareth Bale ee xulka qaranka Wales u dhashay dalabka ugu fiicnaa waxaan oran karaa wuxuu kaga yimid horyaalka Shiinaha kaasoo kooxda Genshin ay sheegtay in ay 1 million isbuuc ahaan mushaarkiisa ay ka dhigayso marka ciyaarahanka wuxuu ku qancay in uu kooxdiisa ka tago kooxdaasna uu ku biiro Moise Dembele oo isagu Tottenham ay 2012 ka hor intuusan 13 ku soo biirin kooxda Real Madrid ay iskala ciyaareen waxa uu sheegay ciyaarahankaas in dhaqanka Shiinaha uu la qabsan karo halkaasna ay tahay mid uu khibradiisa uga faa'iideyn karo kooxda uu ku biiro marka madaxweynaha kooxda Real Madrid Paris waxa uu sheegay in ciyaarahankiisa uusan fasaxin maanta xanta BBC-da gaar ahaan football gossip-ka waxa saameeyay laakiin ma isdhiikaraa tan waxay timid markii kooxdu ay xidig kala doonatay lama oran karo sababtoo ah dhanka caqabada BBC-da qaybteeda ciyaaraha waxay leedahay waa madaxweynaha kooxda Madrid Paris iyadoo soo xiganeysa wargeyska AS ee kasoo baxa caasimadda Spain ee Madrid sababta ugu weyn waxay tahay in madaxweynaha uu diiday ciyaarahankiisa inuu ku fasaxo qiimo jaban iyadoo la ogyahay ciyaarahankan inuu mar noqday mid ugu qaalisanaa 89 million uu kooxda ugu fadhiyay in haatan lacag aad u yar kooxda uu kaga tagana waxay noqotay wax aysan uu ku qancin madaxweyne Paris marka kooxdu waxay soo bandhigtay in ay si xor ah ciyaarahanka ay ku qaadato damaceedan uu sidaas ahaa sidaas darteed Paris isla markii uu ka baraandagay ciyaarankiisana wuxuu u sheegay in uu kansalay wax walba oo ku saabsan arrimaha Shiinaha tababarkiisana uu dib u noqdo sidan oo tababaraha kooxda ahna wuxuu u sheegay inuu ka tashanayo ciyaarahankan oo xilciyareedka soo socda uusan qorshihiisa ku jirin marka Gareth Bale waxaan oran karaa caqabada ugu weyn ku habsatay mushaarkiisa 1 million isbuuclahana ka hor istaagta waxay tahay in madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez uu isagu dabcan ciyaarahan inuu saxur ah uu ku fasax u diiday waa inay jirtaa kooxdii raadinaysay ciyaarahan xulka qaranka Croatia u dhashay ay ku soo dhigeen gacanta oo ay la wareegeen taasna waxay keentay in ay gabi ahaanba iska kansalaan iyaguna ay raadintooda ay ka baxaan Gareth Bale sidoo kale waxaa jira markii aan magaalada Madrid wali ku sii jirno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xilligan waxay aad u qorsheynaysaa inay hesho James Rodriguez oo ka tirsan kooxda Real Madrid xilliyo badan ku soo sugnaa horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka hadii uu yimaado waxqabadkii uu hayay xiddigii hore isaga ka horreeyay ma la iman karaa isleeda sidaan la socono daawadayaashu ay og yihiin Antoine Griezmann wuxuu ahaa ciyaarahan ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid dabayaaqadii xilli ciyaareedka hore inta uusan dhamaanin wuxuu qoraal iyo sidoo kale muuqaal daba socda uu soo dhigay bogga fariimaha gaaban la iskula wadaagay Twitter-ka wuxuu ku sheegay in uu kooxdiisa uu ka tagayo aadna ugu faraxsan yahay muddadii 5 sano ku sinneed ee uu kooxda ku sugnaa ugu dambeyn waan aragnay innaga oo ka hor falanqeynay in saadaasha ay noo rumowday inuu Barcelona uu ku biiray 120 milyan euro ugu wareegay marka Atletico Madrid iyo tababaraha kooxdaas Diego Simeone waxa uu sheegay in ciyaarahankan uu baad goob ba'an ugu jiri doono bedelkiisa waxay fahamsan yihiin kooxdan in kooxda ay xifaaltamaan Real Madrid ciyaarahankeeda 2 sano ugu dambeysa amaahda ku qaadanaya Bayern Munich la yiraahdo James Rodriguez in ay soo qaataan marka ilaa hadda wada hadalkiisu waa u socdaa oo Real Madrid waa ay u gudbiyeen qorshaha ciyaarahanka inay ku soo qaadan doonaan ilaa ay hadda laakiin ma cado cid u damaan qaadi kartana ma jirto in ciyaarahankan ay heli karaan sababtu waxay tahay Napoli ayaa durba waxay bilowday ciyaarahankan raadintiisa waana kooxda kaliya la oran kara ka baxsan caasimadda Spain iyo guud ahaan qaaradda Yurub ee raadinaysa marka Atletico Madrid waa ay heli karaan ciyaarahankan hadii ay sii dardargeliyaan laakiin waxay u muuqataa in kooxda Real Madrid ay ka gaabsatay Zinedine Zidane qorshaha xidigan uguma jiro uguma jiro laakiin mar walba amarku waxa iska la madaxweynaha kooxda ciyaarahanka uu qorsheeyo in kooxda uu joogo waa uu joogaya ciyaarahanka uu qorsheeyo inuu tagana uu tagaya marka kaliya tababaruhu wuxuu choice u leeyahay ama selection-kiisa xulashada ay tahay in uu ciyaarahanka garoonka geliyo iyo in kursiga keedka uu fariisto marka haddii xitaa James uu sii joogo uu isaga niyad jab ku noqonaysa marka asaga waxa laga rabaa in madaxweynaha uu kala hadlo in uu kooxda ka tago isla markaana uu ka dhaadhiciyo kooxda ugu fudud sida Atletico kala duu ku biiro waa koox uu la sii janqaadi karo wali booska Christmas u sii diyaarsanaana lambarka 10-aad uu xiran doonaa waxyaabo badan marka isugu aadi wali lambarkiisa 10-aad uu sii socon doonaa ilaa iyo maadaama xidiga uu nasiib u yeeshay in Real Madrid lambarka 10-aad uu wali Arsenal iyo Manchester United ayaa mar soo doonay Arsenal ugu dambeysay iyadana iska gaartay arrinta Nicolas Pepe ka war Nicolas Pepe 7 milyan ayaa la wada jeedaa heshiiska tahay qir iyo qiray joogtaa marka aan wararkaasi guud marno ciyaaraha marka la fiiriyo wargeysada ilaa maanta waxyaabaha ugu weynaa waxaa kamid ahaa Nicolas Pepe in kooxda Arsenal horta ay u aragto caqabada ay kaga nasan karto tii ka haysatay kooxda Crystal Palace oo maanta ugu dambeysa ay sheegtay in ciyaarahankeeda uusan iib ahayn
dalabkii ugu dambeeyay oo ka yimid kooxda Manchester ka dhisan Everton waxay sheegtay in ciyaarahan kan 15 milyan ay u soo bandhigayso inay ku qaadato marka way iska diiday kooxda Palace in ciyaarahan ka soo iibiso marka Arsenal waxa la oran kara dhankaas waa ay kaga maaranto 22 milyan ay heshiis kula garto waxa dhiman inay dhameystirto ugu dambeeyay official uu noqdo heshiiskaas waxana qaba inay kaga maarmi karto Wolves Zaha oo isagu Evercross u dhashay raadinayana meel ka baxsan kooxda Palace inuu ka ciyaaro waxa jirta kooxda marka Everton la eego sanadkii hore 2018 2019 xilligan oo kale waxay raadinaysay Saha sidaan si lamid ay u soo diiday kooxda uu ka tirsan yahay Palace markii labaad isla bishii oo isla waqtigii ay tahay hadana waa diiday maxaa lagu tilmaamay kaas leedahay dabcan kooxdu ilaa ka arkay mise leedahay oo ilaa meeshan ka aragtay in mar walba ay xidigan sida ugu gulgushay hore waxa loo yiri dabcan meel ay macal ugu baratay macluul ugu dhimatay kooxda Crystal Palace waxay fahamsan tahay halka ciyaar yahan ee maanta hadii suuq ay geyso qiimaha ugu badan ugu fadhiyo kooxdan lacag soo gelin kara inuu yahay Wolves Zaha Arsenal inay ka noqoto waxyaabaha sabab waxa kamid ahayd inay gacmaha madax saarato ay tiri 75 milyan uma dhawaan karno anaga Saha kuma soo qaadan karno marka Palace waxa lagu oran karaa lagu soo gabagabeyn karaa macnaha guud in ciyaarahan lacag badan inay ku fasaxday rabtay Arsenal oo kooxdu ugu dhow qaadan rabtayna lacagta ay ka cagajiiday hadda Nicolas Pepe ayuu aragtay bedelkiisa Everton markii ay aragtay Arsenal ay ka jeesato dalab kale ay ka gudbiso ku laabatay way inay soo diiday kooxda kubada cagta Palace oo rejected ayay saartay marka waxa oran karaa waxa ugu weyn waxay tahay inaysan ku qanacsanayn ciyaarahan in lacag yar ay ku iibiyaan iyo ciyaarahan oo doonayn koox yar inuu ku biiro labadaas marka iskeen la ilaawli laakiin Nicolas Pepe arintiisa Arsenal maxaa leedahay ugu dambeyn waa ku guuleysan kartaa waa dabcan ilaa hadda ma jirto koox oo kulan la maysa marka laga yimaado wararka ka imaanay magaalada Manchester gaar ahaan garoonka Old Trafford Ole Gunnar Solskjaer oo ah nin Norway u dhashay ahna tababaraha kooxdaas wuxuu ciyaarahan doonayaa in uu ka dhigo weeraryahanada kooxdiisa dhanka weerarka inay hoggaamiyaan uu jeclaan lahaa laakiin kooxba koox ayaa iyada oo ku dhow laga dulqaadaa sidaan caadada ah aragna Arsenal waa laga dulqaadi karaa laakiin hadii calafkeedu uu yahay waa ciyaarahan ugu dhow hadda isoo ka qaada karta waayahay sidoo kale hadda waxa leeyahay ninkii odag ahaa Emmanuel Adebayor wuxuu rabaa wadadii Samir Nasri uu maray inuu mar kale maro Samir Nasri waxa ognahay in kooxo badan uu soo ciyaaray sida Arsenal oo kale inta uu soo ciyaaray oo horyaalka Premier League oo dhan ka qaleeyay oo marka Talyaaniga iyo meelahaas aaday dibna uu soo laabtay hadana uu ku bilaabay kooxda Manchester City hadda Emmanuel Adebayor wuxuu u dhowdahay inuu ku biiro kooxda Watford kamid tahay waxa uu xilli hore u ciyaaray kooxda leeyahay Arsenal sidoo kale wuxuu u ciyaaray kooxda Manchester City misleedahay hadda dib ugu salaabto wax qabad oo samayn kara Emmanuel Adebayo waxa aaminsanahay aniga inuu yahay ciyaarahan cajiib ah oo marka loo fiiriyo dhanka weerarka ku ka ciyaara ah way jirtaa waqti uu horyaalkan shidnaa shamciisa weeraryahanadii aan xasuusto waxaa ka mid ah Didier Drogba oo isagu ahaa ciyaarahan kulli dadka xilligiisa jooga oo diyaabeen dadka xilligiisa marka sida Lampard oo kale kulli waa soo wada galeen sanad sidaan soo galay Steven Gerrard hadda ku jiro Frank Lampard hadda kooxda Chelsea qabtay kooxdiisa hore weega marka isaga ciyaarahan loo ku jiraa aad iyo aad marka kulli isagu wali ciyaaraha ayuu ka xamaalanaya dabcan waxaan aaminsanahay hadii hadda uu soo noqdana kulli 45 daqiiqo ka yar wax ka badan ma ciyaari doono hadii uu soo noqdana waa dareen ka sababta kooxaha ay doonayaan Watford iyo kooxaha noocaas hadda ay raadinayaan hadda Watford wax ka yarayn ay ku qaadan karto waxaan aaminsanahay inay tahay khibradda ciyaarahan uu leeyahay inay ka faa'iideysto laakiin waxaan leeyahay hadda lama joogo waqtigiisa Beto Crouch isaga iyo waa xilliga ay u baahan tahay inay ka degaan shaashada caalamka aad iyo aad talada kooxda qayb ka qaataan sidoo kale waxaa jirta kooxda kubadda cagta AC Milan marka Talyaaniga aadno hadda waxay doonaysaa xid ka tirsan kooxda Atletico Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Correa boos nuucay uga banana is leedahay kooxda hadii uu sii joogo xidigaas maxaa marka AC Milan oo dansan hadda uu ku biiro uu ka tari karaa AC Milan si lagu soo kiciyo waxaan ku jiraa dadka aaminsan inay aad u adag tahay sababta kooxdu dhan walba ay u baahantahay in laga soo dhiso kaliya uma baahna hal ciyaaryahan oo la keeno hadii Ronaldo xitaa la keeno ama Messi la geeyo xitaa ma aaminsan in shumaceeda uu kici karo sababta ugu xitaa kooxdu madax iyo majo in laga dhiso ayay rabtaa hadii tusaale yar aan ku siiyo garoonka Old Trafford kala hadartan kooxda ka dhisan Manchester United iyadu waxay qaadanaysaa 2013 ilaa hadartan waxay la rafaadaysaa inay soo kabasho sameeso boosas badan ayay ka jaban tahay tiirarkaas in la dhisay u baahantahay marka kooxda AC Milan hadii ciyaaranka uu ku soo biiro dabcan ciyaartoyda kooxaha kale ku biiro waxa uu ma dhaami doonaa laakiin boos waa uu ka helayaa koox weyn waa uu ku biiray laakiin in uu kooxdii dhiso isla markaana waqti ay qaadato
waxaan filayaa inay noqoto waqti aad u dheer weliba kooxdan lacagna kuma yaro lacagta ugu badnayd waa la geliya maal khabeena shiinaha u dhashay ayaa kooxdan daba socday walow mar xitaa UEFA ay daba taagneedo oo lagu haystay financial fair playga ama xeerka dhaqaale wanaagga inay jabiyeen marka ciyaaryahan koreya haddii Atletico Madrid uu ka tago waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dagaalyahan ah horyaalka sare aadana waa dabcan horyaal lafaha la iska jabiyo ciyaaryahanka ay ku adag tahay in uu martaqaanaa aad u adkaado ciyaaryahanka aan libaqsan ayaana laga rabaa in halkaasi uu tago marka AC Milan waa kooxda uu ka ciyaari karo sidaan aaminsanahay haddii uu ku biiran waxa uu kusoo kordhin karaa laakiin kooxdu dhismo guud ayay u baahan tahay ugu dambeyn hadda AC Milan koox hadda waqti hore shaqaysatay oo weliba kooxa Champions League marka la eego magac weyn ka sameeyay ku jirtaa macalin noocaas leedahay oo soo kacan kara hadda dii loo dhiibo kooxdaas AC Milan haddii hadda macalinkeeda ma haysata horta marka hore macalinkeeda hadda ma hayso waxaan aaminsanahay haddii suuqa kala iibsiga la fiiriyo tababarayaal badan waxaa jira anigu taageernimo marka laga yimaado kooxda kaliya aan ku ekahay in ay jiraan macalimiin soo kicin kara waxaa jira macalimiin dhowr ah Jose Mourinho waa shaqo la'aan laakiin ilaa haatan marka aad fiiriso wararkiisa iyo jaraa'idisa ay ugu qorayaan horta shantan maalin lagama hadlinba laakiin wixii ka horeeyay ilaa ramadaanka kadib tan iyo December weli waa shaqo la'aan laakiin ilaa wuxuu diiday shan dalab oo soo gaaray ciyaaryahankan Portuguese-ka ayuu uga yimid Jose Mourinho dabcan waa tababare wuxuu uga yimid shiinuhu uga yimid horyaalka ingiriiska dhexdeeda Newcastle United ayuu uga yimid wuu diiday laakiin sababta uu diiday ma la is dhihi karaa xoogaa horyaalada waxay tahay horyaalada iyo kooxda uu qabanayo iyo magaca haata maqaamka uu joogo iyo waxa uu tiigsanayo isma lahan marka waxaan aaminsanahay in Jose Mourinho ay kooxdaasi uu qaban karo laakiin waqtigiisa lama joogay Jose Mourinho iyo kubadda la ciyaari jiray waagi Inter Milan uu joogay waxaan xusanaa in saddex koob uu isku qaatay Real Madrid ayuu tagay waa uu kasoo wareegay aad iyo aad Chelsea uu yimid laba mar ku noqday Manchester markii dambe yimid uu kala kicweeday haddana haduu AC Milan tago way u kici kartaa laakiin waxaan aaminsanahay in percentage ahaan ay ka badan tahay Jose Mourinho waxa ku naqanaa sanadka ugu horeeya inuu shito kadibna ka dambeysa marka ani hadda su'aasha jawaabteeda aan u soo noqdo waxaan u digan rogon karaa hal tababare oo aan aaminsanahay in kooxdaasi wax kusoo kordhin karo waana ninka haatan laayliyo kooxda Manchester City Pep Guardiola Joseph Pep Guardiola isagu waa tababare tactikadiisu aad u sareyso meesha uu tagana dhaqaale inta geliyo kooxdaas ka ciyaaray City labada xilciyada ugu dambeysa waa ay qaadanaysaa horyaalka marka waxaan aaminsanahay AC Milan Guardiola wuxuu ka mid yahay macallimiinta lacagta ku shaqeeyay Ranieri ka war Claudio Ranieri madama kooxda Leicester oo ogeyn xaaladeedii uu koob ku qaaday de Leicester mucjisa la dhihi karaa waxay horyaalka ku qaaday iyadana mucjisa kale oo saarin karnaa waxyi mucjisa kale hadii loo saaray waa macquul laakiin waxa la yiri magac iyo masiibo hal mar waxaan la yiri aad iyo aad marka Leicester 120 sano kadib in horyaalkaas uu qaado tababaraha talyaaniga ah Ranieri wax calfanay ahayd sanadka ku xigo ogeytay ka raacday waa laga buriyay kooxda si foolxumo iyo ceeb ayuu kaga tagay marka kooxda aan aaminsanahay inuu haatan laylin karo kooxdaas AC Milan waa Guardiola oo isagu ah tababare kooxda City haya kooxda si loo dhiibo lacag yar loogu daro ciyaartooda uu farta ku taaga loo soo qabto waxaan aaminsanahay in Juventus la weeqi karo oo todobada sano ugu dambeysa ay ku guuleysanaysay la iska tuuri karo waa hagaag daawadayaal intaas ayaa kusoo gagabeynaynaa qaybta falanqaynta ee barnaamijka gosgoska ciyaaraha ee Shabeelle TV waxaana igala qayb galayay saaxiibkay Maxamed Cabdiqani oo inta badan aan arrimaha ciyaaraha iyo falanqayntooda aan halkan maalin walba oo xilligan oo kale marka ay tahay soo fadhiisano idin falanqayno waa todobaadkii hal maalin marka caawa kale waqtigan oo kale marka ayna daawadayaashu daawada runtii waxaa jira qodobo badan oo hore uga hadalnay oo qaarkood suuroobay markii aan falanqayn ku sameynay sida dalabkii iyo saxiixii Antonio Griezmann iyo sidoo kale natiijadii koobkii xiisaha badnaa ee dhamaaday African Cup of Nations falanqayn badan oo sidaan u sameynay u dhaca ayaa jira waa arki doonaa bal todobaadkan iyo wixii soo cusboonaado barnaamijka intaas aan kusoo gabagabayn doonaa markale intaan dib u kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo sports horumar leh Tariqda